السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان أصحابتي غالية أصحابتي غالية سيتهين وشي عنتهين من نبض قبتين إلهي إذن كي سوى ذي رجينا ملك سعدون كجوكتان خير إي فرحان لسود دباده والكم والكم سكسوا نقد كل ونكسن وما موانا إي مركلة إي جنال كيني ما موانا إي ساحي بذا غالية هايه غير شرفت لسود دباده دي رجلين كلا إيكو كوبان أياني دين وذا الله هذي لقرب قلو آمين يا ربي دمان تيمبا هاي وحا لقا عبنا يا حق تايروتك انت تايروتك كعبانيسو رقي دمر بوقتين إلا دان رقي دمر بوي ساميسا دمر كباها وسي درنا داني وغاه شديدة وايو مركي تايروتك اسكو دحيا عدو هرمونك دانا اسكو دحيا عدو ووا تايروتك وميسانكي هرمونك تايروتك هدو قلدني هاي وحكستو ويقلد مكران بأذن أكمي حرنو دائر إيد دائرون با تايروتك وإستردرتا هايه أمورت قير الله كردigo الله نوغا ديگا دمان إن تايروتك ملا ملا مغشو هداربتد إنا تايروتك أغاتد لقتركاق إنا اللي حريرتد وغاية إنا سحانتا هاي إنا دعسانتا هاي إنا كعسانتا هاي سو لبضا الليبل وامد هاي أما مد لوء لبضا بواساميان هرمونك مركب فلان لقتركاق كسو أغو een ayaga ku sheegay inay dhacsantahay inay kacsantahay iyo sida ay ku saameysay soo adigana xageed wax ka dareentay Soomaaliya waxay tiraahdaa indhahaada ku macallinay marka amurta qeyr Allah ka dhiga Allah nooga dhiga dhamaan hadii aad maqaarka cilad ka tabanaysid ama timaha ama energyga ama cayilka inta badan cayilku waa kaca ama waa dhaca levelka energyga low u noqdaa ama hyper qofku noqdaa sidoo kale waxa ku ogaan kartaa temperature-kaaga qabowgaaga iyo kulaylkaaga sidoo kale waxyaabo kale istardaro sida caadeynta oo toosa sidoo kale in waxa la dareemo sida wadnaha ku garaacmo naxdin adiga dhan si kale aad dareemaysa dadna in waxay ku noqotaa wax oo saameyn cilad kale inay ku haysato amal marka cilad kale inayna nahayna dhici karto oo just thyroid-kaaga oo saxsanayn ay tahay marka amurta qeyr Allah ka dhigo Allah nooga dhigo dhamaan intaadan isla tacaal kalaba ku sii dhaqaaqin in waxa sameeysa horta soo ogo hubsiina xalaal si sameeyna waxa Soomaali dhigirin hubsiina xalaal si sta marka soo ogo insha Allah gudaha programka ay ku jirtidna dhiragelinteeda iyo faqeynteeda ku soo galeyso Ilaahay daawaha kuugu daro Ilaahay daawaha noogu daro fadlan laakiin marka hore in ogo xaaladada normal range keda ama level keda soo ogo haddii ku saxsan tahay macquul in cilada kala jiraan ciladahaasna caafimaadkooda Allah keeno laakiin tayroodkaas xal ogaada gaar ahaan qaas ahaan gabdhaha babyga isku diyaarinayo sidoo kale sawjkaada kasoo baar amurtana qeyr Allah ka dhigo marka tayroodka xagee ka soo gashaa hormoonka hormoonka markuu islaagish noqdo ama xoogaa isku dhaxyaa ama balansigiisa u saxsanayn tayroodka waxay siisaa stimulation ama way hagaajisaa laa kor soo qaada levelkiisa way qurxisaa like balansigiisa marka waa ku kaasa by the age kaga oo si weynaadana waa more affected on qokra oo problem la kulmi kartid la kulmi kara aan dhahay inkastoo dad yar yar oo dhalinyarana thyroid problem lagu sheegay marka T4 kaga T3 kaga soo ogo insha Allah blood test yana lagu ogaada oo just afko lagaala sheekeysto maya blood test in laga qaado way saas lagu ogaado insha Allah ay dhaqtarkaaga si fiican u wareeyso hadii caadada ay kugu dhicin ama ay saxsanayn ama ku xanuunsatid ama si fiican u soconin ciladaha caadada oo kale hadii ay jiraan ogaada way hadii la iska dhaadhaafto adigoo thyroid leh aakhirka ugu xan kubcinta uu joojinayo wariyahaaga madama balansigi uu saxsanayn dhaqaatiirta inta badan waxay dhahaan qofka tayroodka uu ku dhaco ama ciladaas qabo daawo loo bilaabo aan weligeed la joojinayn waayo dhanka nafaqeynta jirkaaga waxaa laga yaabaa inay kugu noqoto complicate waxa u fiican iyo waxa u daran baad kala saari weydo halkaasina aad ku sii confused marka inta confused kaas iyo wareer badan iyo murugo lagala kulmi lahaa daawo dadka loo qoraa markaasina ka caawineyso xanuunka ay keento si markaas aadan u xanuunsan daawadaada iska liqay saasaana marka haday wax kuugu hagaagaan alxamdulillaah hadayna waxba kuugu hagaagin dhib ma leh at least adiga xanuunki laga joojiyay
marka saas u fahan care ku jira meshi care hadu adiga ba kugu adkaaday da dhaqtarki maxaa u maleeyneysa oo daqiiqo yar kula qaadanay waqti ama ba ku siinay jawaabihii digaagaaga marka fadlan naftaada fiiri caafimaadkaaga fiiri waa internal health kaaga ama caafimaadkaaga gudaha waaye tayroodku waa ogti waxuu fadhiyaa halkan dhexe dhuunta hoosteeda uu ku firaashan yahay balanbaalis camal dadka qaar way soo barartaa dadka qaarna ma bararta dadka qaarkood xanuunay dareemaan aynan hadli karin cunto liqi karin ama energy aynan haynin dadka qaarna okay iska yihiin haddii la dayaco ee xanuunsan tahayna kansar xataa isku bedeli kartaa oo tayroid kansar wax la yiraahaa jiro ka cala magane cunto soomaali sideedaba ma anfacdo tayroidka waxyaabaha suugada leh waxyaabaha marqadigaaga leh macaanka faraha badan leh carbohydrateka caffeineka waxaasoo dhan way sii danqaan marka haddii tayroidba meesha soo gasho cuntadaada qorxe insha allah waxyaabaha tayroidku sii fiicanna insha allah raadi waxaasoo cunno wanaagsan ah nafaqo fiican ah xanaaq iyo buuqna ma ku fiicno sidoo kalena dhafar ku fiicno calool istaagna naftaada ka ilaali markay noqoto tayroidka iyo hormoonkaaga saxsana waa muhiim tayroidkaaga saxsan hormoonkaaga saxsan waay tayroidkaaga qaldan hormoonkaaga qaldan waay marka waa silsilad waa ma kala maarmaan qof dumar hadaa tahayna waxaa lagu fiirinayaa adiga iyo fertilitygaaga levelka ka joogtid marka markii la isbaarayo dhanka fertilityga inta badan waxaa la sii fiiriyaa tayroidka iyo leveladeeda itxaankaas haddaa ku dhacdid waxaa laga yaabaa in hadhowna la dhaho ugxaantaada ma sii wacno hormoonkaagana ma hagaajisin ee qiso xooga adag kugu noqoto adigoona kasii welwelin markaas le gacanta isku qabo allahna kula garab galo aamin ya rabbi inta badan dumarka tayroidkooda lagu dhago waa 30 ilaa 50 gabdhaha u dhexeeya waa xilliga dhaqmaadka laakiin xilliga dhaqmaadka waa lagu dhagaa meesha gabdhaha 50 ilaa 80 ama 79 kulley ay filanayaan inay low noqonayso waxqabadkeeda because hormoonkii wax lagu dhalaayay ayaaba sii yaraada sama marka caafimaadkaaga ogow xataa haddaa caada dhigtay caafimaadkaaga ogow si halkaas aynan cillad cusub tayroidka kugu keenin marka gabdhaha trying to conceive raalihaada waxbaana soo kala dhexgalay gabdhaha trying to conceive sameynayo ama uurka inay qaadaan isku dayaayo ama uur qaadis isku diyaarinayo ilaahay baa bixiye fadlan caafimaadka tayroidka dhakhtarkaaga si fiican oo hufan oo hagaagsan ood ku kalsoon tahay uga soo ogow inta badan dhakhaatiirta waxay sameeyaan hadalka maadaama aan si fiican loo wareysanin ayagana waa ku dedejiyaan marka adigana degdeg ma gashid waqtigaaga muhiim waay haddii le wax fahantay waa baraarugtay waxaa rabtaa inaa qayb walba si fiican u ogaatid si hadhowto isla tacaalkeeda aad ugu garbaxdo raallina ugu noqoto siduu ilaahay xaalkaada ka yeelay wixii bartaas ku dhigay oo nafaqa afka aad ka qaadi jirtayna aad cawda ugu jartid haye adeega la socda videoga faahfaahinta qaybta hoose cashar bixinta dhoodhoojinta caafimaadka tayroidku si boodaya insha allah wixii nafaqo ah qaata noocyo badanayna leedahay waa idinkaasa ogaashadana waa muhiim haddaa programka ku jirtid iyo haddaadan ku jirin fadlan levelkaaga soo ogow dhakhtarkana wareyso midda kale haddaa bebi isku diyaarinaysid iyo haddaadan isku diyaarinaynba dhakhtarkaaga u sheeg meesha dadka awlaadi isku diyaarinayso haddii xataa dawo kuu qoraan oo dawada dhakhtarka aa ku kalsoon tahay ay kuu siiyaan dawo suitable oo trying to conceive ah meesha haddaadan ka dhawaajinin inaad ilmo rabto ama ilmo a isku diyaarinaysidna ay ku siin karaan daawooyinka dadka caadiga oo tayroidkooda laga caawinaya ah marka mar walbaba haddaad ilmo doonta ilaahay baa bixiye u sheeg qofka aad kala xiriiraysid caafimaadkaaga dhakhtarkaaga kemiskaaga qof walbe dabiibi dadaal haddaa ku jirtid xataa waa inaad ka dhawaajisaa waayo nafaqooyinka qaarkood way caawiyaan siday tayroidka kuugu saxanto dabadeedna hormoonkaaga oo isku saxo marka waxaa laala wixii dantaada caawinaayo diyaar u noqo afkaagana iyo ku ciilin horaa loo yiri afkaadooda ku cilbixinin ciil labaad waaye kelmada kalama isticmaali karayaa oo xagga rabbi la leeyahay yaa ila garab marka amuurta kheyr allah idinkaga dhiga allah nooga dhiga dhammaan dhiirigelin badanaa soo gelaysa dabiibiyo dadaal waad ogtihiin bishaan waa bishii u dambeysay marka toos a loo kor istaaga xagga dhowdhoojinta caafimaadka iyo waxyaabo badan ee naga quseeyo dhiirigelinta nafteena
أي أدين كان إله حق رجينا إن أكو فرحان أدين جدين صور دعانا أعمل في عندي كتان لكن وكسو علينا أم جودها برنامج كوجر أم برنامج كجوك دكتور كاغا سيف عن وصور يسو ليفل كاغا مركا ده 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 إيه ليفل كي لجربين ولسكو كاغا رب ديجايا أم ولسكو كاغا بربر ديجايا هاي رجعنا ولا جسوا بارا دمركنا ولا جبارا مركا إسدين تايرود بمشى دوساق له هواين كله واي رجعنا ويكو كان تعدي بدأ حقا يعني عافمات كشهوات جودة مركا دكتور كا هلا لوتو أم هلا يسك بارو إن حقا تايرود كا إن هدي أد ربط إناد وحكا فهنتو أما إناد understanding بضان أولها تهورمون كاغا تايروت كاغا وليغا فهن إيا وحي قرون إيا برطا إي تالا وحي ليغاي سي آدس كاغا دافت حناقا دفركا عنحمضا نفاق الدرادا نيرفس ناسكا وحا صدن ويحاويان مركي عوض اللوجرو أو دنك وناكسن لو بدلو سيدا فرحاد دا أهرو دادا جمعسيغا دادالكا مارتا مساجكا إسقرس بحنتا إيو نفقوينكو أسي وناكسن لابدا دي نعبا وديار هداد سي قود يغو حرانتا ينساس وحيال سي قار هدا يغو حرانتا هاني واند دا غيسو نفاق دا هوستا دا تالو أو إنبوكس كاد كجرتو أو تايروتكا لو تلقل إيو هقاجين تيدني إن شاء الله دونو لينكنا واكا هورتا ديالو هاي أمور تقير الله نوغر ديغو دمان تيمبا فلان هدا حاس تهي وحاجيغا حقيسة اي هرمون كو قل دنيا مشاهوات كيسة اينا عافمات قبين هرمون كا تايروت كا حلقة صو بارو وانتا صو لغا هلا دبديدنا اسكدو دو جسان دبديدنا إلهي وحي قير كو جرب او اود إذي كا صو قادو او غاشد ووحفي عن إلهي باوحوغي هدا قف دمر او عادة دي واي او سكالة رميهي دي نقدين آتاهيني فلان بارو واي قدها برغرام كدد كو جرب ترتيب أي أوبرتان عافماتك اللي بلدو ذا هرموناتك ده بديد نمد والبقون ديس أي أحليان أي أحيريان أي أغو رنك الدايتك كسو مراي أما وحي نفقله إيا أغاشد أوكو فرحاد جيلي نيسو كالسوني ذا دانو كر أسوقا ديسو إلهي باوح أغي هايي واما موانو إذين معرتواني نيسا مركلة إيا مركلة إن شاء الله أمور تقير الله نوغا ديق دمان تيمبا جنال كان وا جنال لي رقلين وا جنال وانو حق هو سنة قبلها فديو إن شاء الله أمور تقير الله إذي كغديق الله نوغديق دمان إسكو سوى نقود كلا وناكسين هوا إنو إدي رجلين تا كلا هدو إلا إرادو فلان تايرود قلان كاغا كاورقب وحي أرون الله كو سحلو الله نلهي شيسي دمان تين تايرود كوا أمهيم جيركا معافمات كأودن غارهان أرما هرمونكا هاي هي عافي عافمات وإنو إدي رجلين تا كلا هدو إلا إرادو دبيبي دادال هدار بتاعنا لسو حريرتا نمبر هذا نورتين يالا كلا سو حرير لكن فلن اوغا هذا برغرام كبرايبت كا بوكين اي بلانا لو سميسا دبديد نوايدي كاسا هالكاسات كيركي نكي هلي دونتين هايه ان شاء الله وغير وايد سلام دمانتين فلن وحاكلو اوغا تان دادك برغرام كبلان سنايا مهلي كرتين ان شاء الله دوكان كان اونلاين و امسون وان نفقوين كقاركود اي لغا قدنا اي آلد و امسون و استريدا هدادن امسون هلي كرين اونلاين مكو اديغة أما مهلي كرتا عدكاغ أذيكتو واي برغرامك وادي رجلين إيو information وحاكو رون إنا كبرتو كقرطك قادتو دبديدن الله كولا قربقلو هلسة أذيكاس إيو استعمال كيسة هاي أمور تقير الله كردق الله نوغدق دمان ما انتسو أهلوين لغا جوابين ويجرتا دي رجلين تدودوجين تعافمات كن ويجرتا أذيكنا أد أيو أبدن يابشان فلن أغاذي قدها برغرامك دادك كجرو وحيكو صودعبا برشاد يذا قرو قادو إلهي نقير هكو قدرو آمين يا ربي هاي عفي عافمات وينوي دي رجلين تكلادو إلهي راد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.